بسم الله الرحمن الرحيم دمان ارضي ده الصومال ستار اونلاين ترينين ستيب باي ستيب انا قولا سعون دان عشرة ديني هيا موحان لسي سعونا عشرة كلا دوان مركا ستيب ستيب باون بران دونا مركا تلاب تلاب انا قو سعونا يا موحان سي مرينا ليسن استر بدن بان سورا ويسو عرقناي مركا لسو حريري دي ايوحا سيدان لسو حريري كرنو ومهم جيدا تاس هالكا موحان قو ديارة سايت كي انكا نغسو قلي ليدين مركا وحي معلومات وديري هالكان ايكيري دونتان damaan ardayda Soomaali Star Online Training waxaan la soo xiriir doonaa engineer Raxaad Axmed Barre ayagoo ka heli doona barnaamij kala duwan marka waxa la soconaya casharada in step step ka aha exercise ka iyo wixii macluumaad oo dheeri aan halkaas aan ugu soo reebi karaan marka tartiib tartiib anaga oo la socon casharadii barashada English language and computer teaching ayaan si mareynaa casharadani xasaasiga ah ayaan ku sii gudbi jirnaa marka lesson cashar hore ayaan u soo diyaarinay ayaan dib ugu noqonaynaa lesson 11 sababto afarta yar ee boosna ku qornaa waa inta say ku keen casharada farta yar ku qornaa kiigu dambeeyayaan akhrinayna kadibna cashar kale oo inoo socda ayaan gudagalayna sababto ah waxaan laga socodsaday inaan dib u soo noqono hadii aad u baahataan xiriiridayni halkaan waxa ku soo qori kartaa mohammed.org.wordpress.com um xasaasa ku qoreysa sasa website ka u soo galeysa waka mohammed.org.wordpress.com waa taabanaysa ay kaliya wixii macluumaad oo dheer halkaas ku siinayso marka tartiib tartiib ayo talaabo talaabo ardayda u qaadi doonaan hadii kale gmail keenno waxaan ugu soo diri kartaa fariin gaaban oo aad wakaas ku keenaya hadii kale gmail keenno waxaan ku soo diri kartaa fariin gaaban oo aad noogu talagashay wixii macluumaad aad u baahan tahay wixii macluumaad oo dheeri kale gmail keenna ayaa la soo xiriiri doontaan amaba waxaa la soo xiriiri doontaa yahooga kii aad doontid ama hotmailkaba kii aad doontid kii ku fudud baa la soo xiriiri doontaan marka idinkoo talaabo talaabo la soconaya casharada barashada English language and computer teaching waana sababaha casharada aan u sameynayno ardayda lagu talagalay dhammaan inay ka faa'iideystaan ardaygii ugu dambeeyay la soo xiriiray waa kan oo emailka noo soo diray waxaan waa arday ayuu yiri dabcan doonaya casharada online-ka waxaan joogaa gobolka Mudug sidoo kale sida ugu fudud oo aan ku heli karo casharadan qaabka aan la socodsiin kartaa wixii fariinana igu soo reeba mahadsanid ayuu noo soo qoray dabcan step step ka casharada aan u qaadanayno saa ayaa ka mid ah marka tartiib tartiib hadii aad ula soo xiriirtaan la soo xiriiriday jawaab ayaa naga helaysaan si degdeg ah sida hadda ardayga jawaabtii uu helo kale marka waxaa diyaar noo ah facebook diyaar baan ku nahay waa ku jirnaa Soomaali Star Online waxaan kale ku jirnaa twitterka waxaan kale ku jirnaa linkedin-ka waxaan meelo badan baa naga heli kartaan hadii aad doontaan youtube-ka fariin waa noogu reebi kartaan marka step step anaga oo la soconayna casharadii kala duuna oo English language and computer teaching waana tilaabo tilaabo inaan la socono casharadii taxana aha tartiib tartiib anaga u qaadan doono marka waxaan soo gudagalayaa casharkeena maanta muxuu noqon doonaa bal waa taas inaan isweydiino muhiimadda koowaad okay good lesson 11 maxaan ku arki doonaa maanta casharkii koowaad tobnaad baan soo gudagalaynaa one good turn deserve another waxay u qoran tahay sida gabagiyo kare jumladaani ma one good tan tan dilaacidii oo soo jeesigii baan ku baranay janis markuu soo maray wey janis bay ugu jirtaa one good tan janis markuu soo maray deserve another wuxuu u qalmaa mar kale inuu ku soo maro deserve another wuxuu u qalmaa mar kale inuu ku soo maro okay good cashirkeenni step step ka ayaan gudihiisa soo galayaa marka waana tilaabo tilaabo inaad la socon kartaan waa muhiim jidantaas waka ciwaankeenni one good tan deserve another janis markuu soo maray wuxuu u qalmaa mar kale inuu ku soo maro sida gabaygii u qoran tahay marka cashirkayga wuxuu noqonayaa I was having dinner at the restaurant when Harry is still coming Harry walked always a Lawrence office years ago but he is now working at bank he gets this good salary but he always borrows money from his friends and never pays it back Harry saw me and come and sat at the same table he has never brought aan kugu soo celiyo marka I was having dinner maran ka cashaynay at a restaurant maqaaxi ama wa restaurant when Harry markaas Harry when goortaas Harry still come Harry wuu yimi in Harry walked Harry wuxuu ka shaqeyn jiray a lawyer's office xafiis gar yaqaanada years ago sanado badan ka hor but laakin hadda he's now hadda asiga walking wuxuu ka shaqeeyaa at the bank
بنجي أيو كشقيع. He gets good salary وحنا قاعدين شهر بدن. I'm a good salary في عن. But he always like مروال با بروز زمان وحنا أما هذا لعج. From his friends أصحابه سكام هذا. I never buy دبنا قم دبنا إتباق قم عليه. هاري نكلي رادا سو مي وياركاي. I'm come on ويمي. I'm set وفريستي. At the same table إسلام ميس كان فديي. He has never brought willigi gamusan amahan. He has never brought willigi gamusan amahan money lag from me aniga. Well in customerka. He was eating unayay. I asked wahan ka'ud sadaybal him asiga to lend inu ya amahiyo $2 ama $2. $2 ama $2 pen akta bank English ka. To my surprise, Leapke, he gave me wussie, the money lacked immediately. Marky wussie, I have never brought Willigi Kamama. I have never brought Willigi Mama, Gamadama, any money wah laga from you, are you, Giradiga? Harry sighed, Harry Sasayuri. So, see that there, now Hada, you can pay what Bendonta. From my dinner, Ashadidi. One good turn deserve another. Ashadkiaha, Sayun Onaya. Markam Haino Gotay. Now, Hada, you can buy what Bhindonta from my dinner, Ashadidi Waga Bhindonta. One good turn deserve another, Mama, the head, Hakasiku from Matamarka. Amahi Laguhi Ashadagabhi. Marka Ashirki and Kuson Nogdo Marka, Stabiski and Sumerini and Dibuson Onaya Ashirkeni. Compression precega and composition. Compression precega macnaheedu waxay tahay soo ururinta compression wa soo ururinta precega idinku samaynay precega marka waa faransiis precega baa lagu dhawaaqayaa and composition idinku curiska sameyn doona marka marka answer ka jawaab this question is su'aalahan in not more than 50 words yesanka badan container number 2 marka number 1 where you have indeed xageeb uu cashada ka qaadanaya ama ka cashaynay. Did you see Harry Muarki, Harry still really after I'm a kid deep a well or not? Me sas me ahead in some hand. Didn't you see Harry Muarki still really after kid deep a well hagag or not? What does he always prove from his friends mar walba muxuu ka amaahan jiray asxaabtiisa waa number 3 number 2 na waxay noqotay ha number 3 what waa maxay does he always mar walba bro waa amaahan jiray from his friends asxaabtiisa muxuu ka amaahan jiray number 4 did Harry sit at your table ma you la fariistay table key or ama did not he sit somewhere else qof kale uu la fariistay Harry miyuu la fariistay mise qof kale uu la fariistay su'aalahaas asay kugu imaanayaan marka compression soo ururintaadu brisee waa la soo amaaneystay oo Faransiis baa laga keenay ereygaasi brisee baa lagu dhawaaqayaa marka Samerica sameyn we compression soo ururinta brisee ado Samerica sameyn doona and composition culis ka dhigi doontid culis maxaa ka dhigaysa su'aalahan culis baa ka dhigaysa jumlad dhameystiran. Answer ka jawaab marka this question is su'aalahan in not more than 50 words is ka badan konton eray where you have dinner xagee bay cashada ka qaadanayeen did you see Harry still willing you arkay after ama kadib a well or not samayeed samayeen what does he always brought from his friends muxuu saaxiibadii ka amaahan jiray mar walba did Harry sit your table come you did Harry la fariistay ninki wax ka amaahanayay or ama did not he sit somewhere else qof kale la fariistay okay key structure kan soo galaya key structure kan waa idin sheegay waa grammar bontiga ku jira casharkeena review waxa sameeyaysa key structure 15 iyo key structure key 31 now waan ku soo baranay often and always what happened maxaa dhacay what were you doing maxaa qabanaysay when I telephoned markaan telefoonka ku soo diray it was more than Germany waxa sameeyay dalka Germanka more waxa u dhimaata meego kale u dhigmata okay casharadeenii step step kan u qaadanayne Somali Star online training step step casharadii kala duwana oo aan ku jirnaa ayaa wali ku go'o jirnaa
waxaan sii maraynaa cashirkeennii marka inaan qaadano lesson 11 iyadoo cashir kala duwan aan horey u soo aragnay step step baan ula soconaynaa cashiradeena taxanaha Somali Star Online Training dhammaan ardayda waxay la soo xiriiri doonaan marka cashiradii kala duwanaa annagoo qaadan doona marka maanta waxaan qaadanay cashirkii lesson 11 oo horey aan soo sameynay ayaa mar labaad ugu soo celinaa ardayda si farta wada arki karaan one good time janis marku soo maray reserve anada wuxuu qalmaa mar labaad inuu ku soo maro marka hadii aad doontaan soo guda gala oo saa u aqrinayo tartiibta wala socda marka si tartiib ayaa marka aan idinku marinaya okay one good time reserve anada waa ciwaanka janis marku soo maray wuxuu qalmaa mar labaad inuu ku soo maro I was having dinner at a restaurant markaan ka cashayneyni maqaaxi when goorta marka Harry still come Harry weemi Harry still weli come in weemi we in Harry walked Harry wuxuu ka shaqeyn jiray a lawyer's office xafiis gariyaqaanada a lawyer's office xafiis gariyaqaanada years ago sanada badan ka hor but lakin he saw he is now lakin hadaasiga walking wuxuu ka shaqeeyaa at a bank bangi ayuu u shaqeeyaa he gets a good salary wuxuu qaataa mushaar fiican but lakin he always mar walba brosman wuxuu amaadaa lacag from his friends asxaabtiisu ka amaadaa okay good I never buys dib it back dibna ugu ma celiyo lacag dib uma bixiyo bays waa bixintii waa soo baranay and never bays weligiisna bays ma bixin it back lacag dib uma celin Harry ninka la yiraahdo so me wuu arkay and come on yimi and set wo fariistay at the same table isla miiskan fadhiyo way and same table isla miiskan fadhiyo soo fariistay he has never brought uligi igamuusan amaahan he has never brought uligi igamuusan amaahan mani lacag from me aniga well inkas well haga inkasto marka he was eating wuxunayay marka uu cashaynayay I asked him when we did stay to lend in we amahiyo mi aniga £2 ama $2 to my surprise layabkiigi he give me we see the money lacagti immediately wa markiba I have never brought any money weligay kama qaadan lacag ama kama amahan brought wa lend iyo kale we brought kama amahan any money wax lacaga from you adiga Harry side Harry ayaa yiri so sida darted now hada you can pay wa bixin doonta you can pay wa bixin doonta from my dinner cashadeedii aan cunay marka lacag baan ku siiyay ku amaahay cashadeega bixi wa jugjug meesha joog Soomaalida waxay ka tiraado hadaan lacag ku amaahay lacag baan ku amaahay cashadanaaga bixi aniga wax ku amaahinayo aniga wax iga bixineysa wa jugjug meesha joog waxay Soomaalidu ku tiraado marka waxaan soo galayaa compression presse and composition compression presse soo koobida la soo koobayo ama soo ururinta compression presse ina waa samareeyo laga dhigi doono and composition ida curis laga sameyn doono marka answer ka jawaab this question su'aalahan in more than not more than 50 words is ka badan container ay number 2 wuxuu yiri where you have in dinner xageen ka cashayneenay didn't end back ama kan halkaan didn't halkaan ku saxayna didn't you see me arkay Harry still nika la yiraado after ama kadib a well inkasto or not well miyisa ahayd mise ma ahayn what does he always borrow from his friends miyuu mar walba muxuu mar walba ka amaahan jiray asxaabtiisa did Harry sit miyuu Harry fariistay at your table-ka or did not ama muusan fariisan he sit somewhere else qof kaluu la fariistay mise anigu la fariistay weeye okay ninku lacagta amaahinayo la fariistay mise qof kaluu la fariistay ayaa laga wadaa taas marka key structure-ka muxuu noqon doonaa marka maadaama aan akhrinay and compression briseega ardayda ugu talgalnay inay sameeyaan ay ka soo shaqeeyaan exercise ka review ku sameey baa lagu yiri key structure 15 and 31 ki aha now oo ahada often badan and always mar walba
what happened maxaa dhacay oo horey maxaa u dhacay what was happening hadana maxaa dhacay oo kala weeyo macneedu okay good what was happening horey maxaa u dhacay what happened hadana maxaa dhacay where what were you doing maxaad qabanaysay when I telephoned markaan telefoonka soo garaacay it was more than general waxa sameeyay dararka darmalka case structure intaas baa ku soo qaadanayna waxa review ku sameeyay danta case structure-dii hore marka step by step dhamaan ardayda Somali Star online training iyo 10-dii kala duwanaan qaadanayna ayaa waxaan la soo xiriiri doonaa engineer Ahmed Bari 10-dii istaana aha waxaan halka kala soo ka soo gali doonaa en website kiisa oo aan la soo xiriiri doono wixii faahfaahin halkaan ka heleyna oo access ka marmar qaar kood halka ayaa wixii lagu soo diyaarinaya exercise-yada aragtaan halkaas ka heli doonta halkaas diwaarku wadiin barnaamijyada dhan oo aan ka hadli doono iyo wixii macluumaad oo naga la soo xiriiri doontaan halkaas ka soo heleysaan marka step by step waa muhiim jidan taas marka kan link ahaan ardayda ugu soo diraa mar walba oo laba link saddex link baan leenahay inaan dirno marna waxaan u dirnaa blogspot.com marna waxaan u dirnaa kan wordpress-ka ay ka qaataan marka waa very important inta website ka weyn uu ka soo baxayo in aan si qaadano website-yada in kala ku si qaadano casharada halkan exercise-ka ayaa lagu soo diyaarin doonaa waana muhammad.org.wordpress.com marka casharadii taxana ahaa oo aan la soconay Somali Star online training halka ayaan ka sii heli doonaa sida darted marka fi amanallah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.